بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه، أما بعد. يقول الله تبارك وتعالى: وإنا لنحن نحيي ونميت ونحن الوارثون. درسينو مانتا حكب اللابنا آيات اللباتان يسدحات أي سورة الحجر. إلى يوحي سبحانه وتعالى: وإنا أنه لنحن أنه أي أن نحيي نولينا ونميت دلنا ونحن أنه أي أن الوارثون أهكوي وحدحلاي. وعن كوزو جيرني تفسير كي سورة دي أهات سورة الحجر كارهان ماشي إلى سبحانه وتعالى ووديسة يوحيابها إنو كلي عبادة مدينها دليل كواه أو إلهي كوشيغاي. إلهي مركو حيرو: وإنا أنه أيا لنحن أنه أيا نحيي نولينا وحيل نولينا وهو البون نفل قلنا إلهي وامتك نفقلش. إذن الله سبحانه وتعالى وح نفل نفقلي كرتاه مجرت ونميتو أنه ندلنا عد الإيمان يسوه هدي عد نفل قادة إلهي نفت مركو رجل شيئا كقادة. ونحن أنقونا الوارثون وحن هاي كوي الدنيا دا دحلاي والدنيا دا قبقبا دا هو شيء دا دنبا أنقا أهرينا الدنك وحا ساران ودن ويهلاك سمي دونا كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. إلهي يهاري دونا سبحانه وتعالى وحو البو نفل قليه ومخلوقه مروحة دعدون تنفت لغا سارو. ولقد علمنا والله لقد علمنا وأغاني المستقدمين كوي هرمري او منكم اذنك دادو اذن كميدا ولقد علمنا سيدو كلانا واغاني المستاخرين كوي ديب مري. الى وحو شاك سبحانه وتعالى ضدك اوه الرئي اي احواشو دي وحي كساب سنا اي حلية دي جرين اي وقتية دي الدنيا دي كساب بيرين اي قبا قبا دو دي ان الهي كوارغب سبحانه وتعالى. سيلاي سبحانه وتعالى ولقينا وانولا عدو البان اسايا نفقل شي ولقينا وانولانا يا وواجره الله سبحانه وتعالى. مرك إلهي وحيره: ولقد علمنا والله لقد علمنا وأغانا المستقدمين كوي هرية ومنكم أذنك إذن كم إذا ضدوا ولقد علمنا وانا أغانا السوكر المستأخرين كوي دنبايانا إيغانا ودب مرانا وأغنه وكوارقبنا قرك ما دونان إيه دي ماذا حالك وصول نغض دونا إيه ماشا قبل قبل ذا إيه آخر كوذو أي نغض دونا إيه ماشا كوي دنباي دونان. إلهي وحيره سبحانه وتعالى وكوارقبنا مخلوق لكن إلهي للا عابده محي أوجيهين وحرة يا واحد لحق يا واحد ضميمية كورقبان ما الدنيا ضميمية كورقبان ما يا واحد كورقبان لبان وواحد مر نفل قل شيء أما بقى نفبا لقليم بقى واحد الله لعبودين سبحانه وتعالى. هدي أنك مر قار نفل قليه حل قاس أي جوجان وحي أي أركان أي واحد كم إذا كورقب كران لكن الله سبحانه وتعالى وحرة يا واحد ضمبي أنت بوأجيه وإن ربك هدنا ربي قال نبي محمد يعيد والبو هو أسقى يا يحشرهم صوج جمعنا يو قيامها ضدك اسكو كيناي الدنيا ضدك وقتك هوري جوغي يكون وقتك دحي جوغي يكون وقتك دم ما دونا يا اخر زمانك انت بالله وكورقبا سبحانه وتعالى وحي اعمال سميان الله وكورقبا سي الله وكلا عابدين اما الله وكلا فغايين اما الله وكلا دوايين الهي وكورقبا سبحانه وتعالى مموغا وها سودا مالنت قياما الهي سو سارايا الهي ان حسابناي وان ربك ربك هو اسغا يحشرهم سو جمعناي ضدك قال اي مسلم وحربان ها هادين كو هوري كو دم وحربان ها هادين إنه إلهي حكيم وعليه حكمة بدنا وصوصارك إلهي ديبا قول لغي حكمة كليه عليم علمي بدنا يو وحوال با أما هم مغذين وضطك غاركوض هم مغذين أما هقر صونادين أما مرهور هجرين أما مردن بهجرين إلهي واكيك ورقابا عمل والبا اللو أغيها يهدو حميها يدو في عيها ولقد خلقنا لنك كلانا وان أبورني الإنسان إنسان كي ضطك من صلصال لوبا أيان كابورني إنجيجن من حمائن روباداس انجيغانو من حمائن روباك لكا أهاتي حقيدة أو مذوباتي أو مصنون إسبد الشي. إلهي سبحانه وتعالى ماشا نحوه ورمي وحكو سابسان أبورك نبي آدم لابور عليه الصلاة والسلام إيه وحكو أبورا إيه دانك كلا تنبو أضغي أكسو جيدو أبورك لأبورا إيه وحكو أبورا مركاسة إلهي وحويل ولقد خلقنا والله لقد خلقنا وأبورنا الإنسان إنسانك وأبورنا إنسانك وآدم عليه السلام إنسان اللي بحشي ها إنسان لوجو بحشي ووح موقال له وجير له ولوجي له وسيد جنده جي ملاقيته أنا هين وح إلا نادا هون لوجي هكلوا لي الإنسان وح لوجو بحيه وح لوجيس مرك آدم وأبوهنا إلهي سبحانه وتعالى من صلصال أيان كأبوهنا رابو قال شيء أو إنجكتي أو من حمائن مرك هركاهت حما كاهاتي رابو مذوباتي رابو لاس مذوبو مصنون أحمد إثبت شيء أو دارسنتي أو شرفي سو رئيس أي آدم كأبوهرني عليه السلام روبو ريقاه أمدو وبيه وحبضان أي كتيرين
ee jaqanti noqotay ee urto isbedeshay ayaa markii dambe la suuradeeyay markii la suuradeeyayna meel la dhigay waa la qallajiyay markay engegtay oo ay noqotay salsaal yeeshay qallalan oo hadii la garaaco farta gaw gaw lagu siiyo shaqaru dhay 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 ka yeeriso markuu noqday kadib aan nafti lagu afuuf marka waxa laga abuuray dadka asalkoodu waxa saa laga abuuray dadayna noqdeen hadertaana ilaahay caabuda lagu kari laayay wal janna ay wa khalaqna wa abuurnay al janna oday jinnina wa abuurnay jinnigu odaga ku abtirsadaan khalaqnahu odagaas oday jinniga wa abuurnay oo jinniga dhalay min qablu aadam abuurkiisa ka horan abuurnay min naari samumi naarti holaca saafiga u saaxiibka ahayd iyo naarti holanka iyo hanfida lahayd ayaan ka abuurnay jinnina iyo odaga jinnigu ka soo jeedana waxaa laga abuuray dabaa laga abuuray iyo holaca laga abuuray iyo hanfiya laga abuuray sidaa darteed looma jeedo jinniguna waa ka abuur horreeyey sida aayaddan ilaahay ku caddeeyay subxaana wa tacaala bani aadamka isagana malaa'igta ka soo horreysa waxaa la abuuray marka waxaa u dambeeyey jinniga iyo insiga iyo malaa'igta insiga u dambeeyey wax la abuuro kadib markii insigii la abuuray maxaa dhacay ilaahay wuxuu yidhi waid qaala ay wad kurxus id waqti qaala uu yidhi rabbuka rabbigaa lil malaa'ikati malaa'igtii uu ku yidhi innii anigu allaahihi khaaliqun waxaan abuuraa basharan dad min salsaalin waxaan ka abuuraa dhoobo engegan oo min xama'in dhoobo kale oo madow ka ahaatay oo masnuunin middaas madoobaato masnuunin ah mid doorsoonto urtay faidaa sawaytuhu markaa haddii aan dhammaystiro abuurkiisa oo wanafaqtu aan ku afuufo fiihi dhexdiisa min ruuxii nafaha aan abuuray wax ka mida aan ku afuufo faqacuu dhaca malaa'igay lahu u dhaca kaas aan abuuray saajidiina xaalatiin kuwa sujuudaho hoobana ho foolka dhulka dhiga meeshaan waxaan ka gudagelinaa wax ku saabsan nebi aadam markii la abuuray calayhi salaatu wasalaam soo dhoweyntii lasoo dhoweeyey iyo karaamayntii ilaahay uu karaameeyey ilaahay waa sharfay aadam calayhi salaam markii la abuuray abuurkiisii la dhammaystiray ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtii u sujuudiyey oo yiri sujuuda ciddii malaa'igta ku dhex jirtay oo aan laakiin malaa'igta ka mid ahayn sida saxiixa ah oo ibliis ahaana waa ka sujuudii diiday ilaahay marka wuxuu yidhi waid qaala ay wadkur xus id waqti qaala uu yidhi rabbuka rabbiga lil malaa'ikati malaa'igta uu ku yidhi innii anigu khaaliqun waxaan ahay midkii abuuraaya basharan mid jirle ayaan abuura basharku waa shayga jirkalewa basharadu asalka waa maqaarka dadka marka mid maqaar leh oo jir leh oo maqaarkiisana weliba aan tinsaarayn ayaan abuuraa waa aadame muxuu ka abuuraa ilaahay min salsaalin dhoobo engegan oo haddii la garaaco shanqaru ka yeeraysoo shanqaraysa ayaan ka abuuraa markii hore miyay dhoobadu saas aheed maya dhoobadan waxyaaba badan iyo herar badan soo martay middaas engegan iyo dhoobadaas engegan iyo salsaalkaasoo min xama'in ka ahaato ka timid dhoobo madoobaatay middaas madoobaato masnuunin ah mid isbedeshay oo shiriftay oo urtay faidaa sawaytuhu marka haddii aan sino oo aan dhammaystiro oo wanafaqtu aan afuufo malaa'igay fiihi basharkaas iyo aadam min ruuxii ruuxdayda wax ka mid ah iyo nafaha aan abuuray wax ka mid a aan ku afuuf ilaahay naftiisii rasmiga ahayd maaha oon makhluuqada ahayn ee naftaana leeyahay aadamaa lagu afuufa ama la yidhi waxaa lagu afuufay nabi ciise calayhi salaatu wasalaam ama makhluuqa kale lagu afuufay waa nafihii ilaahay uu abuuray wax ka mid a oo wanafaqtu aan ku afuufo fiihi aadam dhexdiisa iyo basharkaas min ruuxii nafaha aan abuuray wax ka mid a aan ku afuufo faqacuu dhaca lahu aadamu dhaca saajidiina xaalaatin kuwii sujuudsan fasajada almalaa'ikatu marka malaa'igtu amarkii waa qaateen kulluhum dhammaantood ajmacuuna ayagoo idil ilaa ibliisa ibliis mooye abaa waa diiday an yakuuna inuu ahaado ibliis maca saajidiina kuwa sujuudsan macooda inuu ahaado malaa'igtii markii ilaahay amarka uu siiyey sida ilaahay malaa'igtu uu ku tilmaamay ayayba malaa'igtu ku tilmaanaayeen ilaahay amarkiisa waa qaateen laa yacsuuna allaaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun ilaahay malaa'igta ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala ilaahay wixii uu amro ma caasiyaan kuma gacan sayraan amarkiisa ma diidaan wax allaala wixii uu farana way fartoomaanaa ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala wayafcaluuna maa yu'maruun waxa la amraana way samaynaayaan waxaase malaa'igta ku dhex jiray nin ibliis la yidhaahdo oo dhalasho ahaan jinniga ka soo jeeda maadaama uu malaa'igta ku dhex jirana qaabkii malaa'igtii loola hadlaayay ayaa isagana loola hadloo hadalkii malaa'igta ayaa lagu wajahay isagana ilaahay marka wuxuu yidhi fasajada almalaa'ikatu malaa'igtii waa sujuudeen kulluhum dhammaantood ajmacuuna ayagoo idin ilaa ibliisa
لكن إبليس نك إبليسها وملائكته كلها تجري أبا وديدي أن يكون إنه هذا مع ساجدين ملائكته سجودة إذا ما عدا إنه هذا أصنع وحكة سجودة وديدي قال إلهي مركو حوري يا إبليس وإبليس متكين حريست على كوكوستو ما لك محاكو سناد ألا تكون أي في ألا تكون إن هذا أهان محاكو سناد عذر دارة مع ساجدين كو سجود سن معودة كو سجود سن إنه لسجود محاكو ديدي عذر دار كالله ذا هي oo kuwa sujuudsan uga mid noqo weeydo waa maxay ama laada waxaan ka dhigaynaa silatun wa tawkiit waxaan dhayna marka qaala wuxuu yiri ilaahay yaa ibliisu ibliisu maalaka maxaa ku sugnaaday oo ka manciyay oo ku diiday allaa takuna ay anta kuna inaad ahaato maca saajidiina ku sujuudsan mucooda qaala wuxuu yiri ibliis lam akun ilaahay oo ma ahanin li asjuda mid u sujuuda li basharin dad iyo wax jirle oo khalaqtahu adu aad abuurtay oo qirantahay inaad ka abuurtay min salsalin dhooba engegen oo qallalan oo min xama in ka ahaatay mid kale oo madoobaatay oo masnuunin doorsoontay oo waqti badan taalay oo madoobaato urtay waxaad ka abuurtay inaad u sujuudo ma iga suurawd Iblis wuxuu sheegay inuu Nabi Aadam ugu sujuudi way calayhi salatu wasalam kibir cida oo la murmahu la doodana waa Allah subhanahu wa ta'ala ayad kale waxa la ku yiri asoo Iblis jawaabtiisa ka waramaya خلقتني من نار وخلقته من طين اسغا دوبات كا ابورتي انا دبا ديغا ابورتي دبي دوبانا وخا فضلي بدن دبا فضلي بدن marka surta galmaha ki fadliga badna ki laga fadliga badna inuu sujuudo ma yeelayo habeenki xalay oo tagay kat ragciil cadaabti uu ka doortay qala wuxuu wi lam akun ma ahanin aniga ibliisuhu li asjuda midu sujuuda li basharin wax jirle oo khalaqtahu at ka ابورتي min salsalin dooba engegan ilaahayo oo min xama in ka ahaatay dhooba madoobaatay oo masnuunin waqti badan lahayay oo isbadashay oo urtay qaala ilaahay marka wuxuu yiri waa carood fakhruj bah haday arintu saas tahay oo amarkaygii diiday ibliisu min haa jannadeeda iga bax iyo malaa'igteeda iga dhaxbax fa innaka mahayla adugu rajimun waxa tahay mid la fogeeyay oo la gantaaleeyay wa in calayka korkaadana waxa ahaaday al-la'nata la'nad ayaa ahaatay in xariista allo laga dheereeyo ila yawmi ddin ila ma anta jazaha laga gaaray iblis markuu ilaahay ku madax adeegay warkii ilaahayna uu diiday kuna sababay diidmadii warkii ilaahay uu diiday isla weynana uu isla weynaaday ilaahay subhanahu wa ta'ala waa waaroday waana lacnaday waana ceyriyay oo jannadii markaas la joogay waa laga saaray malaa'igti waa laga dhex saaray qaal ilaahay wuxuu yiri fakhruj bah minha iblis waa had ka baxda jannada iyo cirka iyo malaa'igta ka dhex bax fa innaka mahayla adu iblis rajimun waxa tahay midkii la buriyay ayaa tahay oo wili la dhagaxyeeyo oo la tuuriyeeyo markii loo jeedo hadda kadibna hadaad ku daydo samada inaad khabarkeeda soo dhageysato gantaara ku diyaarsan laga fujinayo xidigaha qaar kamida wa inna calayka korkaadana waxa ahaaday al-la'nata la'nad ayaa ahaatay xariista allo laga dheereeyo ila yawmi diini ila maalinta jasaha laga gaaraayo maalinta qiyaama maalinta qiyaama ila laga gaaraayana mal'uunaat oo la'nada dusha saaran maalinta qiyaama hadii la gaarana la'nadu korkaada ma ka suuleyso laakiin wax lacnadaas kaaga culus ayaa kugu dhaca cadaabki Ilaahay ah oo lacnada aad ku iloodo qaala wuxuu yiri Ibliis Rabbi ya Rabbi Rabbiga yow faandirni ii koro ilaa yawmi yub'athuun ilaa laga gaarayo maalinta dadka la soo saarayo iyo bani aadamka Ibliis markii Ilaahay u carooday hadalladaas culculusna lagu yiri isma daba qaban isma dhihin Ilaahay waad ka xanaajide waad ka caraysiide Ilaahayna waa ku lacnade Ilaahay u toobakeen isma u sadhi ee wuxuu Ilaahay ka codsaday subxaana wa ta'aala waxyaabo oo rabo inuu dadka ku siilumiyo qaala wuxuu yiri rabbi ya rabbi rabbiga iblis aad ahay faandirni waayay ii koro lacnaduba haday ugu dhacday oo adii carootay ilaa yawmi yub'athuna maalinta dadkan la soo saarayo ilaa laga gaarayo ilaahu ii koro oo ii kaadi wa inna calayka lacnata ilaa yawmi diina ilaahi iblis markay ilaahi subxaana wa ta'aala lacnadu dusha ka saaray lacnadaasoo lacnadnaana ilaa qiyaamaha qiyaamaha kadibna waa lacnadnaana oo lacnadu dusha ka saaraane laakiin ilaa yawmi diini waxa loogu yiri midda qabla yawmi diin ah cadaabu lama socoto laakiin midda bacda yawmi diin ah cadaaba la soconaysa marka lacnadiiba wax ka culusa meesha oo laaya kadibna iblis waa uu jawaabay jawaabtiisuna darsiyadaysan ku xigeen oo imaan doonta iyo wixii ka dambeeya darsiyuna maanta halkaas aanu joogo wallahu subxaana wa ta'aala ala wa alam wa billahi at-tawfiq